arinta patroolka seismic yaa la sameeyey data la aruuriyey dawladdii tan ka horeysay yaa datadaas maxaa ku raahdaa kambani ku siisay kambanigii datadii wuu hayaa datada maxaa lagu samaynaya marka ilan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal datadiina waa la hayaa datadii marka maiska haynaynaa marka datadii ma haynayno datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan wax kale ma aha wax kale ma aha waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dibudhac ugu yimaado datada in lasoo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan datadii oo ay qaataan datadii ay baaraan haddaba waxaan idiin sheegayaa hadda haddaan la bilaabin waxa weeye in productionkaas wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa haddase haddaan bilowno haddii la manafacsado oo sida ay tahay lagu socdo 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay marka 20 sano ma sugi karnaa marka macnaha waxa weeye 2 nin oo siyaasi ah ayaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa marka haddii aan dhegaysanno ninkaas weligiis ka qaylinayay haddaan sugno 20 sano ma sugi karno ummaddeenna baahi iyay u dhinteen annagana kheyraad yaan dul fadhinaa mana yeelino annagu mas-uul ka ah inaan fiirsanno wixii aan haysanno ummaddeenna in ay ka gaajoodaan qof mas-uul ahna ma samayn karo sidaas wax kale ma aha waa bandhig carweed weyn qofka wuxuu haysto waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin yaa jiri jiray bandhig carweed waxaa la soo saari jiray dawladda wax soo saarkeeda iyo kheyraadka dalka yaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray caalamku waa imaanayaan wixii kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan wixii ku karaanna waa ku kordhinayaan dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dawladda iyo dadku u haysto waxa weeye waa bandhig carweed oo shiir haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigeennaa waa ku faaninaa midda kaleoo muhiimkaa waxay tahay soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negatif ah wax aad u xun dadkan waa dad baahan dadkan waa dad isdileh dadkan waa dad dhiigga maxaaragta iyo nafta aan qiimeyn dadkan waa dad burcad badeed leh dadkan waa dad maxaan ku raa dawlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn dawlad ma aha dawlad nidaamsan oo corrupt ah weeye intaasoo negatifa la sheegaa war maxaa noo diiday walaalayaalow inaan sheegno waxa keliya aan haysano oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa war dalkan saad moodaan ma ahay dalkan kheyraad u leeyahay ha loo dhowaado marka annagu ma waxaan ka shaqaynaynaa adduunka inuu noo soo dhowaadaan rabnaa shacabkeena dibadaha jira inuu noo soo dhowaadaan baan rabnaa annaga inaan isu dhowaanaan rabnaa haddee inaan tusno waxa aan hayno dalkeen u leeyahay taasi waa arrin runtii muhiima oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraaragsanaado haddii wax kale ana shaksi ah laga yaabo in laga fiiriyo waxaan idin caddaynayaa dawladdan anugu madaxweynaan ka ahay dawlad ganacsi maaha dawlad ganacsi maaha waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service shaqo qaran iyo ganacsi laisma dhexgelin karo anugu kama shaqayn karo ganacsi maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay astaan qaran iyo iga dhigtay waxaan ahay madaxweynihii qaranka waa inaan iyagu u shaqeeyo marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan waa inaan ammaanadooda ilaaliyo waa sidii aan maxaan ku idhaahday barnaamijkeenu ahaa markii doorashada ku jirnay ammaanada dadka soomaaliyeed noo dhiibteen inaan u ilaalino cadaaladana u ilaalino cadaaladana u sugno ummadda soomaaliyeedna aan ku baraarujinno inay yihiin dad wanaagsan inaan ku baraarujinno inay qabkoodii soo celiyaan
inaan ku baraarujino inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin.